waxaan rabaa inaan iskuul taago ciidanka asirubta soomaaliyeed holweyna u taallo guugaabada halkan laga jeediyey oo loo jeediyo maxaabiistaana ku filan hawsha ay ka hayaan xabsiyada dalka. Xabsiyada dalka oo dhan cidda ka mas-uulka ah macnaheedu waxa waaye waxay mas-uul ka tahay bulshada nisbo weyn ayaa marto xabsiyada. Xabsigu waxa uu abuuraa saaxiibo sida jaamacad ay u abuurto saaxiibo. Qof aad isku gala saaheedeen 4 sano wuxuu kugu yeelanayaa saameyn. Marka ka waran dad wada xiran 10 sano, 7 sano, 12 sano xabsi daa'im waxay wuxuu abuurayaa xabsigu marka saaxiibnimo aad u dhow. Saa ka war qabtaana qur-aanka kariimka waxaa lagu sheegay 10 jeer xabsi lagu sheegay, sijni lagu sheegay, waxayna dareensiinaysaa muhiimadda sijnigu uu leeyahay. Hase ahaatee oraahdan islaalkan armad ka dhahdaa ambaad fariin ahaan u dhiibtaa waxa weeye sanadkan sanadkiisa xabsiga dhexe oo laga dhisay haba yaraatee 200 oo u gaar ah caruurta ama da'yar inaan halkan isugu imaano. Arrintaas culays weyn nagu haysaa. Sidaa ka warqabtaan xeerka ciqaabta guud ee jamhuuriyadda qodobka 19-aad wuxuu qeexaa da'da dembiga ay galaan mas-uulka ka ah. Waxa uu leeyahay 14 jir. Wixii ka hoosa mas-uulka ma aha dembiga ay galaan, hase ahaatee 14 jir waxa uu mas-uul ka yahay dembiga uu galo. Dastuurka jamhuuriyadda qodobka 29-aad uu nasakhay arrintaas waxa uu ku simay da'da 18 jir. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeye waxaa imaanayo da'yar haddana geystay dhibki, oo da'yartu waxay geystaan inta uu geysto qofka weyn intuu geysto geystaa. Marka 18 jirka inuu ku dhexirnaado dadka waaweyn oo laga yaabo dunuub kale inay galeen oo qaar ay dil geysteen, weliba 18 jirkeena waa garanaysaa aan kurinshaa fiican aan qaadan ee bartiisu aada u yar tahay oo laga yaabo inuu tacaddi kala kulmo. Arrintaas waxaan u malaynayaa arrin laga garaabo waaye mana la dul qaadan karo. Waxaan codsanayaa hay-adaha u xil saaran xabsiga waa kooban yihiin waxaa u horreysa wasaaradda cadaaladda, maxkamadda rafcaanka, taliska asluubta, guddigii cadaaladda waa joogaan ee baarlamaanka, contribution xitaa ha laga aruuriyo dadkaas iyo inta caawa joogta. 200 waa ku filan tahay in loo sameeyo iyo meel ay ku ciyaaraan oo wanaagsan iyo sariiro wanaagsan iyo nolol wanaagsan in looga dhex sameeyo xabsiga. Dhulkaasna waa haysanaa. Inta haddaan samaynin daara waaweyn oo samaynaa wax maynoo samaynayaan malaha. Caruurteyna waa ku dhibban yihiin xabsiyada. 2 isbuuc ka hor 2 caruuraan ka sii daayay xabsiga. Waxayna geysteen dembi muuqda loo jeedo, laakiin ma gaarsiisneyn da'di ay mas-uulka ka naqalahaayeen. Dembiga mana ku ogi xabsiga dhexe meel gaar oo lagu hayn karo lagu xiri karo. Arrintaas waxaan rabaa marka inoosta laga xariiqo. Xafladdan xafladdeeda haddaan laga sheegin in la dhisay guryo u gaar ah caruurta, xafladdaas ma qabsana lamana ansixinayo. Markaas waa dhanyaa soomaa. Waxaan muhiimaddaas aan hormariyay marka culayska ay leedahay waxaan u soo laabanayaa inaan kugu hambalyeeyo sanad guurada qontoraad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.